شري قرحي هوتيل يو برايا لا غلا يو دد لا لاي لا حد جري مانتا ديقا لا حد لو هي دغخ ماليا لو يو وسقا لا حد لو هي عنق مدخوينا بابور انا واخ كلو لا شيغا لو هي بابور دد كو ديرا لا حد لو هيا شري هوتيل لا غلا يو بابور قرحا ان تريها قرحا لا حد جري ورقفك والله سوق بتبيح الله سوق بتوقع هلا بارو هدي دم بالجوا أنا دم بيا كوع دها هدي الجوا أنا ولا سوديها واي معاكو كركريها يا دي معاد كر عديها هدي مقالة دي ماشي أربعين مرة بتشاج الراعة سوق حولها هذا بكاران هذا وصلت ما شاء الله أنت الكب حي باورك قاطي أو كلي جي هل أسكريو ولا سعدو باورك شركة كسار حمرا أنا الكب حيان شنب قرو كيلومتر تجا إلى دول كان كبد حون عاد لمرون إلا آلة يبان إلا يوم مسجوا إلا يعلد إلا يحرر دير إلا دوس مرة بلا قال كعي شنو أنا أفجوي لم أفجوي شكتي قرس بليح تعلم تيكر شقوينك وهايو ومعرفتي ووينو لبصنا أسود جوجا إن أنت صوت قابط عدو وكحري إن مارتي دقاله الدلكة ميزانية الدولة ما أنت هل بليون دولار أي مرة يسوي ولقيت مركب وهريدي بربر كيد إن ماركتي سوقي برجع أفريقيا جرعسجا الغبيري إن ماركتي عرقابتين توك وأنا رح قاري إن ماركتي دينت العفي وحيار نرمانت الدولة نما هرك أسكير مانت الدولة عادي هو موقتو وينو وحنا هاي الدنيا دي وحي ربتنا دي دي كرتو وحي ربتنا يري كرتو مالقشي لا سماي سكر شر مالقشي ما سماي سكر أمن كم شقي كرن هرمر كم شقي كرن لكن مانت أنت وحوينا كشقي كرنا السلام عليكم كلنا وحن داوديال علي عمر بان هاي كوسو دوادا وري سيجارة وعن كفلان قين دونو اسبدل ككوي يمد حالة دا امني اي دالكا غار اهان مغالة دا مقدشو امر كسو بحاي تاليس كان وستوغي دا اسردون كقرانكا ايال لغو فرا ان دمان غنع سيدا دالكا لغو حيرو وجيدو دهوري كاميرا دا مقالة دا دوبتا لغن قلكا كاميروين كاس وحا ايسو كردين دونان شقوين كدولد دا اوهير قلي waay qayb ka tahay saacadaha soo socda oo ah saacadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya laga dhaafi lahaa ama laga cafin lahaa deynta cunqabateyntii hubka oo laga qaaday kubiiristii ururka ee geeska ee East Africa Community waxna la jooga Nuur Haaji Axmed Adunye oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka Soomaaliyeed ee siyaasada wax ka faaqida Nuur waxa soo dhaweynaya studio Shabeelle marka xigta xamar isbeddel baa muuqda wala hadal haya ما حكوم موقعنا يدوانا وما سنطع علي إلهي مادي سوائي أمنقى مقالدا مقدشو وحوينا اسكبدلي ولبا وحوين أو مقضاء أو ماركتيا دنا عيب بضان له أيا اسكبدلي وحيابها هادا لدريم كرو أو آدي آد لوغا لوغا نستي وحاكم دا فرالكي أمن الدرو جوكتدا أها اسبوع عبا سدح جر ama laba jeer dhici jiray hadda ilaahay maadiis waa waxaas waa soo dhamaadeen magaalada amnigeedii boqolkiiba boqol hadda magaalo lagu kala sooraa karo oo la mid ah caasimadihii adduunka kala waayay amnigaana waxaa galay juhdi oo naf iyo maal lahaa lagu bixiyay dadaa har iyo habeen u soo jeeda ciidamo geesiyaalaha oo maaragtay u dhaartay difaaca deegaankooda ayaa maaragtay har iyo habeen u taagan ilaahay maadiisu waa isbeddelka amniga magaalada Muqdisho ka jira wax weyn oo weyn laga dareemay muddooyinkan hadda ugu dambeeyay madaxweynaadkan madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku soo noqday mar kale Xasan Sheekh talisadan hay'adaha amniga loo dhiibay dad magaalada u dhashay oo ka soo jeeda amnigooda marka waa boqolkiiba boqol ay Nuur waxa la isweydiinayaa maxaa isbedelay maxaa saacidey micnaha nabad sugida dil yaraad ay shaqeyn jireen oo dalka waa joogeen weliba awood badan dowladna dowladdii ka horeysay magaalada Muqdisho way kal xirnayd meel la isku dhaafa ma lahayn dhagaxaana goona hoteelada la weerari jiray habeen oo maalmo saacado ay haysan jireen ururka Al-Shabaab dilalka degmooyinka ay ka dhici jiray talaabada hadda dowladda ay qaaday oo isbedelkan muujisay maxay kula tahay isbeddelkan waxyaabaha muujiyay waxaa ka mid ah hay'adda nabad sugidna waa jireen hay'adda booliisna waa jireen oo hay'adda amniga waa shaqeyn jireen laakiin waxa la isku haystay waxay ahayd in badan laga hadli jiray oo la jiray magaaladan amnigeeda cid lagu la xisaabtamo oo ka soo jeedaha loo dhiibo
dad soo tagnaa jirtay ahay oo marka hadda Soomaaliya la yiraahdo federal deegan deegan ama martay loo kala leeyahay oo loo kala degan yahay magaaladan amnigeedu wuxuu gacanta ugu jiray nin laga keenay buu hood loo aqaanin amniga magaaladan iyo nin Faad Yasiin la yiraahdo meel uu ka yimid aan la aqaanino asigana magaaladan xoog iyo inay wax dhacaan inay wax dilaan kaliya shaqadoodu ay ahayd hadda markaad fiirido isbeddelka lagu sameeyay hoggaanka sare ee hay'adaha amniga waa arkaysa maaha salaado magaaladan dadku u dhashay ka soo jeeda ah taliyaha booliska sulub oo asigana intii muddo ku noolay magaaladan Muqdisho ku dhashay ku barbaaray deganaay ilaa hadda jooga oo aan hal maalin ka bixin oo amnigeedii taliska booliska loo dhiibay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Maxamed Warbac taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi xogay waxaa dareemaysaa magaaladan dad ay laxab ku hayso ayaa amnigeeda hadda gacanta ku haya Axmed Saad markaa tiraahdo Nuuro markaa saad tiraahdo aan ka dhexgalay xaqee u kala qaaday maaha salaad waxaa tiri dalku joogay Fahad laftiisa dalku joogay dadka xog ogaal ku ahaa oo saxaafadda Soomaaliya ka shaqeyn jirtay dowladdii Xasan Sheekhna siyaasadda laftigeeda qayb ka ahaa taliyihii booliska joogay Macalin Mahdi ninkii ka horreeyay Allahu naxariistay Farxaan Qaroola joogay kii gobolka Banaadir ay joogay maxaad kala qaadinta dadka aad kala qaadaysa maxaa ku saleynaysaa waxaan u kala qaadaa u kala saleyhaa taliyaha booliska gobolka markaan joogay nin Allahu naxariisanay shaqo fiican qabtay oo shaqeeyahay waayay laakiin nin daabka lala haysto waayay oo awood aan lahayn ninka ka sarreeyay nin magaaladan wax ka ogaay ama shaqadeeda yaqiinay ama maaragtay fahansanay maahayn ragga hadda joogana rag magaalada u dhashay oo luuqluuq u kala yaqaano dabeecadeeda yaqaano dhaqankeeda yaqaano ku barbaaray ku baahday ku rafaaday waa dadka hadda amniga magaalada haya dadkaasna dad dibadaha iska yimidayo magaaladii waabir iyo xamruuna aan kala aqaanay ahaayeen dadka amniga loo dhiibay dadkaana dad luuqluuq u kala yaqaano ku soo barbaaray oo ku soo rafaaday qaarkood u soo waxyeey loobin waay marka isuma dhawa labadooda shaqaysku ma laha aan u soo noqono midan kamerada waxa mid kale waxaad ka dhawaajisay magaalada Muqdisho dadkii u dhashay laxaw ka ahaa dhibanka dhigan doona su'aashaas kamera la xiray oo qasab ah oo ganacsatada hortooda ama dukaanada hortooda lagu xiray suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaro laftiisa ay ka hirgashay iyadoo maxay kaalin ka qaadanaysaa suuqa amniga amniga wax badan ay ka qaaday kamerooyinkaas waxyaabo badan waxay ka saacidayaan hay'adaha amniga iyo maaragtay amni sugidda magaalada oo hadda heerka ay taagan tahay aan arkayn ayay qayb ka tahay weliba kaalin weyni ka tahay amni laba jeer amni tobamarna ganacsatada amni u tahay oo goobahooda ganacsi lagu lahaa marna dhagar qabe ama dad si kale wax u geysta falal amni darri geysta ama cadow ha ahaadaano ama dad kaloo maaragtay kala ha ahaadaano in laga tix raaco magaalada amnigeedaasi kaamiradu ay muhiim u tahay wax badan inay soo kordhiye dadkan uun hadda ka qaylihaya sabab ay uga qayliyaan ma fahmin in maaragtay la yiraaho amarkii dowladda aan diidaynaa amarka shabaabna waa u hoggaansamaynaa iyada laftigeedu wax soco kara ma la aqbali kara maaha amni dalkan dowladda ka jirta magaaladan dowladda xukunta dowladdaas in loo hoggaansamo waay amarkeeda urur argagixiso wax maaragtay tala qofka tala ka qaadatana iidaaba la midab lama kala soo celin Nuuro sida la leeyahay ganacsatada yar yar hooyo Soomaaliyeed oo tabar yar half breeze ay half wada dukaan dhex dhigatay ee rabta inay urur rubceyso iyo tumin tumin xaafada ka gado laamiga saarna waxa la kaamira xir oo 400 iyo dheeraada joogto dadka kale looma naxariisan waa dooda taagan shaqa isku ma laha kaamirada meelaha leeraha lagu xiro dukaamanka ganacsiga iyo goobaha ganacsiga waaweyn waa maamooyinkaas yar yar dukaamanka ay ku ganacsahayaan oo maaragtay maamo kaamiro hadda adiga $25 $45 joogtaa wax macnaha ma leh laakiin waxa awaamirta lagu soo rogay milkiilayaasha guryaha iskale iyo dadka markaas goobtaas ganacsiga jooga ganacsigooda uu weyn yahay amarkaas la soo saaray maahana maamo yaroo yaanyo gadahaysa culayskaas lama saar waxaan aragnay inaga ka shabeel ahaan waxaan booqanay wada isku xirta dan wadaagta ilaa tagta xoosh oo wadada jaalaseed la yiraahdo ganacsiga waaweyn iyo kuwa yaryar buu ku yaallaan muddo 3 maalin albaabada u xirnaayeen in ay nabad sugidda deegaanada ka shaqeynaysay kaamiro albaabkaas lagu xiro waa ay u diidayaan kaamirada maxay u diidayaan maaragtay kaamiro $25 joogtaa wax macnaa ma leh sababta ay u diidayaan waa inay u hoggaansameen urur argagixiso dalkan talana ku lahayn ee lala dagaalamayeen dowladna ahayn waxay yihiin aan jirin inay u hoggaansamaan amarka dowladdana ay diidaan aba qaladaba iyaga u baahan in talaabo laga qaado sababtoo ah
ururka gaxiso oo lala dagaalamayo dhumaaleysahaaye maaragtay talaya awood aan lahayn in inay u hoggaansamaan ay amarka dowladda diidaan iyada laftigeeda ay isugu jirubaa goobo qaar kaamirooyinkaas lagu xiray waa la qarxiyay nin ganacsada ah ee dalka muddo dheer soo joogay amniga dalka in la suga rabo amarkii dowladdii qaatay ee kaamirada xiray ee ganacsigiisa inta miina lagu xiray la gubay ninka ayaa damaanad qaadaya waxaa damaanad qaadaya dalkan horta dowladda ka jirta dowladda awaamirteedu waa inay fulaan mar walba dadkan ganacsiyada leh iyagaa la macaamilay nimankan markoodii hore hadday rabaan hadday rabaanna maaragtay si hoose ula shaqeynhayo lama oga kaamiradaas la xiray waxay u suurto gelihaysaa haddau kaamiradaas xiri lahay dadka xiray iyo tixraacooda iyo warbixinadoodii aa laga heli lahay kaamira xiri ma kartid darteedana iyo siyaabo kale iyo siyaasad inay ku hoos jirto taas waxay u baahan tahay hay-adaha amnigu inay baaritaan ku sameeyaan waxa waxaas ka shaqeynhaya qaarkoodna hadda waa la qabtay oo habeen dhexdaas iyagoo falka ku jiraa la qabtay hay-adihiiyaa baaris ku wada marka un kaamira hadda sabab loo diido amarka dowladda looga hor yimaado amarka shabaab loo qaatana ma jirto mana la aqbali kara waayahay nuur waa mahadsan tahay waxaa jirta hadal aad soo qaaday oo dhowaanahan na taagnaa magaalada muqdisho dalku waa federaal dowlad federaal la qaatay magaalada muqdisho guddoomiyaheeda maayarkeeda madaxweynaha soo magacaabay iyo ku-xigeenadeeda cid si dhab ah amniga magaalada muqdisho loogu og yahay ama baliis ha noqoto ama nabadsugid ha noqoto ama dhinac kale oo ciidan ha noqoto aad baa laysugu haysan jiray dad qaarna waxay soo hadal qaadeen magaalada muqdisho lama wada lahe waa la kala leeyahay cidda iskale waa inay amnigeeda sugata nuur magaalada muqdishoad joogtaa xaaladana xogogaal baad u tahay muqdisho sidee kula quman in loo wajaho magaalada muqdisho horta uma baahna in daahdaha la saaro uma baahna magaaladan waa caasimadii soomaaliya waa sax soomaaliya dad deganaaya caasimadii soomaaliya inay noqoto iyagu ogolaaday oo aqbalay oo deegaan ahaan u lahaayo oo kasoo jeeday dowladdina kusoo dhaweeyey soomaalidii kalena kusoo dhaweeyey oo gogol u noqday dadki in laga dulboodo caasimadda waa la wadale haddii la wada leeyahay maaragtay dhibka iyo lala qaybsado maxaa dheefta kaliya loo qaybsaha magaalada muqdisho amnigeeda iyo mas-uuliyadeeda hadda dad magaalada u dhashay oo kasoo jeeda oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba magaalada iskale a gacanta ku haaya iyagaa lagala xisaabtamaa madaxweynuhuna oday ugu yahay ra-iisul wasaaruhuna uu oday ugu yahay iyagaasaa maaragtay hadda mas-uuliyadooda iyadoo shaqadii qarankana ay hayaan ayay haddana shaqadii deegaankan ku wada ay kasoo jeedeen dadka iskale hadda aad sheegtay ay gacanta ku hayaan dadka waa dadkan dhaanta kuu sheega waay maasalaadaa kamid a macalimahdiyaa kamid a muxdi warbacaa kamid a amniga markay yimideen taliyahan xasiliinta jaalle oo ciidamada booliisiya militaraa kamid a magaalada amnigood wax badanay ka qabteen marki loo dhiibay shalay marki hore oo walax aan la aqaana meeli ka yimideen ay haayeen iyo maanta isku mid miya iskuma dhowe xataa shaqa iskuma leh dad laxaw ku hayo qofka dhimahayo qofkooda uu yahay meesha burburaysa deegaankooda uu yahay hadda talada hayo meesha joogo dadna shalay ganacsi iyo siyaasad iyo inay dhaqaale ka sameeyaan ay meesha u joogeen maana dadna kama joogin deegaanna kama ahayn hadda ii sheeg bal xijaar maanta qar hadduu dhaco meeqo qofooda uga dhima leh hal qof uga dhima lahayn fahad meeqa uga dhima leh qof uga ma dhima lahayn inta ugu badanee dhimaysa boqolkiiba sagaashan waxay ahayn dadkan hadda aan kuu sheegay dadkooda ehelkoodi dhinaca kale markaad fiiriso dadka hadda soo hadal qaaday oo taliyihii boliiska soomaaliya xijaar ninka booskiisa lagu bedelay waa nin ay isku qoondan yihiin afar dhibic shanta marka wax lagu qaybsanayo oo aan muqdisho kasoo jeedin labadaa nin sidee u kala qaadeen waxaan u kala qaaday waa isku mid labadooda way isleeyihiin waa sax laakiin ninkaas nin magaaladaan deganaayo weligiis aan ka bixin oo qaxi iyo rafaadki iyo dhibaatadii sulub nin la yaqaano waay ciyaalka xaafadda uu kamid ahay magaaladan u joogay waa ku barbaaray waa ku racfaaday waa ku dhibaatadii magaaladan soo marto dhan uu qeyb ka ahay ninkaasna nin dibadahaas ka yimiday oo aan aqaanin magaaladan iyo nooc ay too rafaadkeeda iyo wixiid aan warkahayn u ahay shaqo iskumaba lahayn xijaar nin dadkan magaaladan wax ka lahay magaaladan degan magaaladan joogay magaaladan ku barbaaray ku rafaaday waayo sulub oo hadda maaragtay ninkaasna nin meel ka yimid shaqabi iskuma lahayn waayahay dad baa dood kala qaba oo ah in la kala qaado caasimadii iyo gobolka banaadir oo madaxa iskula jira caasimadii ummadda soomaaliyeed ka dhexaysa dowladdii dhexa ku shaqaynaysa gobolka banaadirna gobol kamid a gobolada dalka ha noqdo sax waay sababtoo gobolladan hadda dowlad goboleedyada dowlad goboleedyay noqdeen
مجالدان ولبو لبداس شكتو إسارو ومجالدي وقبل كبرادر يعاصمتي دلك قبل كبرادر دضع إسكاله الدكان واللوجي قاناه ماركتي شخصيا أولا عاصمت داس نومت الصومالية دي كان عاصمت داس انتي داد كان اي اوغرتين اي سيين لقافن اللي اسكو حريوايو او دبادن اللي اسكو حريو او ماركتي دستور كان هدا اللي اسكو هيستو بدل كيس كو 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 قربوا وايو الرباط دي اللي قدتو سيو مركا قبر كان برادل انو متلات ديسي هرو قوند ديسي او هرو اوود ديسي او هرو وواجب مقدسة عاصمة عاصمت الصومالية دنا ماشي مركز الغرنقة عايزين يوم عرفتي انت اللي اقوم دي هاي يدي يوتالي واي وحسو هذا القادة دا لدى يو امنيقة كالنت ايكي جير سنيان نبسو قد يصير دونك ايد كلاو حاجر تقنل يردي قبل كبنادر كسو جيري العقاها الدليي قوابها قناعسي قسل ميستي ان سفو الشرع عنا نهاين او ورقد كسو بحضي سلق بليس aan iyadoo aan la wada soo qabanayo la xiraayo eeda dhinac u qaadaysa ma eedaas ma jirto fiiri magaalada aan horta qof maala yacna loo xiraayo ma jirto adiga hadda baa lagu xiro iska ka xiro ma la iska xiri karo qofka la xiraayo aragtay qof tuun galay ama raad lagu haayo ama tuun soo galay oo maaragtay la daba socdo waa isaga laftiisa wada sharci ma loo maro wada sharci waa loo maro hay'ada amniga hay'ada nabad sugidda shaqadeeda xay tahay amniga hay'ada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka nabad sugidda inta baxdo qof la yaqaano ee goobtiisa ganacsiga inta tagto iska soo xirta ma sharci u sinay sharci waa ha sharci u hilaayaan ba haddii waa u sameysan karaan sharci maxkamaday waaran uga soo qaadan karaan waaran kale soo qaadan karaan waaran la aanay jirta nooron waaran la aanta in qof hay'ada nabad sugidda sharciyadeed ee kamid tahay markaas qofka hadduu san dambi markaas gacanta kula jirin oo aan waarana la doonana inta dambi gacmaha kala bixin la dhihin oo goob ganacsigiisa u joonin la yaqaanan u yah maxaa qasbi kara in waaran aan la qabto god jilac uu la geeyo 49 ka badan iska xirnaa maxaa qasbi kara qofka markii la tuhmo dambi lagu ogaado inana loo yeero la baaray su'aalo la weydiiyo wax culaysay leedahay male nooc uu doonaha ahaado qof kasta loo yeeri karaa qof kasta maaragtay hadduu tuhun soo galo الو يري كرا لكن قف الحري او ان لتغي لا سو قبتي هي ده شرعي لا ده شرعي درو كوما دسنا شرعي ده واكل ان صحيح شرعي نيسه الا شرعي ادا ان اسلا شرع شرعي ان امرتي ان كان سو قبشدي سما انا شرع لا رم شرعي دي بركاد او فيرس نور كوما قرنا قف ان دم بجعمها كل جرين انت عيدن درعه انا بس او تغو لا جيبيو قد جلعو اي غوريه دد قار ليهين لو خيرو 429 كبدن اسكحرنادو كدب لي راد محكمة لا لا أدا بارد وقت هنا لصيو شرع يعني سا بارلما كميل مريم مدحوي نانا سعي عكو مقرن ما يا فيري وحيا الله يسار هذا نكر أنا ودم بكجرا يو فرا كل جرا يا وكذا يا شيكر هذا مش شيكر تا مركز هذا السوق بها ينو دم بفرا كل جرا معقول قف كان لسحرة نوع دونها هذا أنا قاعد قف شخص يقولي كاد لما لكن قف كمركز سبب تلو سوق بتي إسلام مركز هنا لو جرسي لو سوق بتي لو سحرة يا ماشي كجرت inuu dembi faraha kula jiray hay-adii amnigu soo qabtay ugaa kar in wax kale loo soo qabtay iyaga ugaa kar laakiin dadkan iyagoon wixii hubsanay iska xugmihayna xugma la iska saaraa wix dadkii kaaba maxkamada iyo ka garsoor iyo ka hay-adii amniga baraha bulshada isla dhexmaraan waxay rabaan inay sheegayaan war qofkan waa la soo qabtay wixii loo soo qabtay qaba hal la baaro hadii dembi lagu helana dembigiya ku cadahay hadii lagu waayana waa la soo deeyaa waay maxaa ku karkarihay adiga maxaa والله افضل تال ليه وقد كجرع مال دتك لو افضل تما قف انت بس حرون دولد انت جنعسي سا لا ودو غوري لو افضل بو هبين كبر يوم كدب قد كجلع لا جي ما مشق دولد با غوري غوري ما با ما با ما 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 جرتو فيري قف كان هدا وابا لا قبتي هي ادا امنيا قبتي ام بوليس قبتو ام نبا سود ها قبتو هي ادا امنيا قبتي وا لا ودا حرون دولد لو يقانو عان ها لا جي ما يا افضل دتكان وا دتكان او ماركتي اسكا هبارنو وخي ربان شيغايان او iska daldal maayo warkooda lama qaato waaye hay'adaha amniga shaqadooday haystaan qofkii la soo qabto oo maaragtay in la soo xiraba qasabto ama dambi faraha kula jira ama yuuna kula jirin iyaga og iyaga xog ogaala iyaga waxay u soo qabteen og iyaga waxay maaragtay magaalada dad badan ay joogo
ولا إسكحر حرا لا يدي اللي إسكحر حرا قف كاس لسحري قف تنسو قري أما اللي دبجو قام وح وكجري الأوجيو لسحري بارتان القصة ما هي الدنيا كو عدها من الجويها يو وياها وما سنتك نور دوان وسوق قبل جبينا يا وح براح برشدة كاد استعمال أنا واضح وح اللي بوجا أدوسي أت وأدك وقصور جد نظام كي هور مدحوين فرماجو هذا وحان أرق الناس سيئن عادي أحاين إن أطاقيري سنظام كمامور كاد الجرم محيو كل دوين waxay ku duwanayeen waxay ku kala duwanayeen ummada Soomaaliyeed oo dhan isma dhaw waxa adiga waxay ku kala duwanayeen aniga waxay igu kala duwanayeen hadda magaalada meeshaan rabaan mara bajaajan raaca suuq xoolahan aada bakaaran aada waa soo damaashada intan ka baxay baabuurka qaatay oo kaligay aniga hal askari oo la socdo baabuurka shirka ka saaran xamaran aniga ka baxayaan 500 km tega إلى دوركان كبدوحون عدالة مرون إلا آذان يبان إلا إيو مسيقوغا إلا إيو عال نير إلا إيو حرام نير إلا دو سمرهب إلا قال كعي شانانا أفقوية لم أفقوية شاكتايا قرس باليح تعلم التيكر شاقايس كمراهين إسو منا دوين ندام كدولدنا ما هذا دولدنا ما موقتا مركا أمني أمني إسبدل كأمني كوكل دوين إسبدل كأمني يا ندام كدولدنا ما يشاقاد سعطو عضو موقتا وين شاقا عضو موقتا سعطا إسبدل كأمني سياسي ديسو سيقو مالي بتا الله هو واك أركتي شري قرحي هوتيل إيه برايا لقرأ إيه ضد للعيا لقعد لي جري مانتر ديقة لقعد له هاي لقح مالي هلو إيه وصقة لقعد له هاي عنو مدحينا بابور أنا وح كلا الله شيء قال هاي بابور ضد كدرة لقعد له هاي شري هوتيل على قرأ إيه بابور قرحة وإن طريها قرحة لقعد لي جري هذا السياسة دي وجود مانتر مدحيني شقوينك وهاي وما أركتي ووينو لبس أنا أسود جوجا إن أنت صوت قابط عدو وكحري إن ما رتي دقاله الدلكة ميزانية الدولة ما أنت هل بليون دولار أي مرة يسوق ولقيت مركبه هريدي بربرك كده إن ما رتي سوقي برجع أفريقيا جرعسجا الغبيري إن ما رتي عنقابتين توك أنا رك قاري إن ما رتي دين تلعفي وحيار نر ما أنت الدولة نما هركاس كبير ما أنت الدولة عادي هو موقتو وينو وحنا هاي الدنيا دي وحير ربتنا دي دي كرتو وحير ربتنا يري كرتو مالغشي لا سمي سكر شر مالغشي ما سمي سكر امن كما شقي كر هرمر كما شقي كر لكن ما انت وح وين ان كشقي كرنا مالغشي هري كرتا ادا دولار كر مالغشي كر عقاب يخرج كو خرخرايا لا غفر لا بسن غدود مرغا شقابه اسكو ملاي ما كو اسن ما وح ارسهاي مدحتويد اسكري اسغ جيره ما رقت قفي ربان دلاي قفي ربان خراي وحي ربان بوغاي شقادود دن ايربور كاسي مدحتويد كريي نمن كان ان ادو ان سوماليا لغا تغيا الدنيا دي هذا لا يصفر الدنيا شري لأن الكسوح حري الدنيا دي أصلا هل دولة دان كو كابلين هل جا فرماج ونقل نقجلي مرول ما أنت الدنيا دي أصلا نوفر ما هل نجح على الملا هذا قال هذا هنا إسكا سفرت إست أفريقيا ما أنت واقف صوت تمشلي كرتا وحاك لو جرى أمني مقالة دي باور كا قال إسكا قال تو حمر لقوا بحدات قرعالي لوس مرتي كرتا عداد وما شربت magaaladii hadda iyo markaas isku mid buma haba yaana dhaal la istir way waa soo gabagabeynaya dhalinyarada baraha bulshada dawladda ka taageerta inta hadda aad sheegaysay wax qabad muuqda waaye laakiin dhaliilay yeelan kartaa dawladdi aanu adkeysan karin haddii dawladdi la dhaliilay la leeyahay qofkan waa argagixiso kalkaal waa cadow garabsiye koox horo dawladdan ka soo horjeeday oo nidaamka hor u haysa ka dambeysa may dawladdu u dulqaadato dhaliilaha ay leedahay inta la sheego may saxdo may dawladdu dhaliil ma balaba dawladdu dhaliil ma leh mana yeelan karto dawladda shaqadaas aragtay madaxweynihii asoo jirrano qowl gacanta ugu jira seexa kara waa seexa kara la saaray dhaliil noqon karta dagaalkii madaxweynaha markii la soo doortay uu ku dhawaaqay uu qaaday deegaanadii shabaab laga qabsaday qaybo fara badan oo kamid ah dib ay uga soo baxeen waxa ku sugan al-shabaab hal degmo oo ceelnaar انت كل ولا جو عيل ليرة كلية ما ديجا ندى عيل بورا كم إذا أحا كم إذا وبحا كم إذا ديجا ندى من كان وقلوا ديجا هو وحي روا فيري مساعد على جدود كبلاو أي حبده كبلاو إلا يو على أحمد إلا يو مسجواي إلا يو هلو رجابة لجوا هو شم بقرو كيلومتر يو لح بقرو كيلومتر وبلع يو در روا أو بعد يو دورة هيرا وارد دول كيورن أنت عدو اللي جبح شيء labadaas degmo oo labadooduba hadda qayb lagu joogo waxa aragto howlgalka dhacayno galcad iyo ceelneer waa kaliya
إيكر هذا ونسي تاتك ملتري ونو استعمالين أي وقصاب بحال مركز دولة ده مجرت عد دليل أي لذا شيء كرتو ما ما إحساس كمرة هنا أنا لكن أنا كشخصية دي دولة دي أنا دليل ما بحبه دليل إيه مرة دليل تهدان اللي دي ما كان الجواب ما واي سببته دولة شغف عليه سا شغلهم في عنا هي سن من أو مجال ده رجع يطرو على الجو الدكي أو جاروا يتمرتي يروح حرار أي وضعن شقة صعطة مجال ده نهار مركي دي أمني جدي كردم بنتي دي نظامك شرعية دي ما أنت حر نمد هذا إنك وهي 60 شهر ما هي سنة وعبر سنة دين ده كده ولا عبر سنة ما أنت والله كلا فرفرية قفل بوحير هبتي شيء جي ده شخصيات هو مدحونه وأور عليها مال جوجو سو سو هذا شر مالي كرواز خفص سبيك ارتبجر وهي قاعد بعد ما سنتاي نور حاج أحمد نور الدنيا وأكومة علنا أخي أحمد يا الله سنتاي انت أصلا يعني كوئي كان يا وريسك قار كاي حالة أمنية وحقبت كدولة دا أن ما أنت كوئي إجني عنو مهد علينا يا محمد أمين الطور يا أحمد قدو برامج كغيب كاها أنا علي عمر بانا هاي نبضي يا ورسل